waajib ah marka in marka dadka la kiciyo deegaanada maalin kasta xoog lagu haysto oo maaragtay dhibaatada dulmiga lagu hayo dhibaatada dulmiga lagu sameynayo oo maaragtay markastana ay ii sheeg adiga oo lacag baada laga qaadayo xoolahooda la qaadayo oo caruurtooda la wata dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maaragtay iska celiya la yidhahda shabaab haddii hiiraan iyo maaragtay ii sheeg adiga galgaduud iyo dhulkaas shabaab laga soo saaraayo oo meeshay usoo socdaan ay tahay koonfur galbeed adigana fadhi kuuma yaalo marka in la kaco lais diyaariyo waa waajibna saaran arrintaasay ka mid ahayd arrinta aan u kacanay askartii la diyaarinayay shacabkana way soo socdaan way maaragtay waa in la dhiirigeliyo waa in la kiciyo arrimahaas maaragtay waa arrin oo maaragtay madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay u taalla inay kacaan oo maaragtay shacabka la wacyigeliyo shacabka tuulo kastaba degmo kastaba in maaragtay dadkeeda la kiciyo ee la yidhaahdo warniyo maalin kasta intii lagu dili lahaa maalin kasta intii adi lagu dili lahaa waxaa kuu fiican in maaragtay oo adigoo sharaf leh inaad dhimatid ayaa kuu karaamo badan oo kuu qiimo badan marka waxaa waajib ah marka in marka dadka la kiciyo deegaanada maalin kasta xoog lagu haysto oo maaragtay dhibaatada dulmiga lagu hayo dhibaatada dulmiga lagu sameynayo oo maaragtay markastana ee ii sheeg adiga oo lacag baada laga qaadayo xoolahooda la qaadayo oo caruurtooda la wata dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maaragtay iska celiya la yidhahda shabaab marka anig waxaan u jeedaa maxaakimtii waad ogeyd xilligeeda waxay ku bilaabatay waa la kiciyey dadku way kaceen markii maaragtay ii sheeg adiga soomaali ay bilaabanaysay xilligii maxaakimta oo dadkan dagaal oogayaashii ama hogaami kuxyaday markii laga adkaanay waxay ahayd waa shacbaa kacay ummadda dhanaa kacday shabaab waa meeshii maaragtay waqtigood ayaa dhammaaday waqtigood ayaa la taagan yahay marka qof kastaba cid kastaba waa inay u istaagto iska celiso waagi hore waxaa la aaminsanaa shabaab inaan waxba laga sheegi karin shabaab in maaragtay aan laiska qaban karin waxaa la ogaaday shabaab way jabeen kuma haystaan muraal ma lahan niyad ma hayaan waa laga adkaaday shabaab markii oo maaragtay meelaha qaar ay galayaan aad aragtid waxa weyaan waa xilli ayaga oo maaragtay nafta ka bixi rabta waa ani marka waxaan aaminsanahay shabaab sidii maxaakimta camal kusoo socoto xilligii maxaakimta sidii loo kacay shacabkii ay kaceen kadib arrintooda lagu cayaaray mooyee shabaab isku bedeleen mooye haddana tii camal kusoo socotay in waqtigooda dhammaaday oo dadka dhan ay kici doonaan oo maaragtay laga adkaan doono taas ayaa kusoo socotay shabaab dad badan oo dhalinyarta ka mid ah shabaabka ka mid ah way ogaadeen in maaragtay waxay u dagaalamayaan diin aysan ahayn oo weli maaragtay oo gumaad iyo ciribtir inay tahay dad badan ayaa ogaaday shabaabka markay maaragtay daroogiskii ay abuureen beereka ay ku abuurteen dadkay ka gadaayaan markay arkeen maaragtay shabaabka in oo zakawaadkii ay ka dhigteen wax baad ah oo dadka la baadayo maalin kasta jidka loo taagan yahay lacag laga qaadanayo hanti laga qofkii bixin waana la dilaya ay arkeen dad badan waxay ogaadeen shabaabka inaysan diin aysan